xilibana ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya iyo waliba ururada bulshada rayidka ayaa waxay dawladda federaalka Soomaaliya ka codsadeen inay furaan guud ahaan wadooyinka magaalada Muqdisho. Nasiix Cabdiqaadir ayaa warkan eegaysa. Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee dawladda Soomaaliya iyo bulshada rayidka ayaa ka codsaday dawladda Soomaaliya inay furaan dhammaan wadooyinka xiran, iyagoo sheegay in khasaaraha tirada badan ee ka dhashay qaraxiiso bee sabab ay u tahay wadooyinka waaweyn ee u xiran dawladda Soomaaliya. Si gaara wasiirka amniga ayay u direen fariintan ku aadan inuu furo wadooyinka. Dhanka kale, xildhibaanada ayaa sheegay in caruurtii ku ogontooday qaraxiisooba uu kafaalo qaadayo noloshooda iyo waxbarashadooda. Baarlamaanka Soomaaliya shirka ugu horeeya ee baarlamaanku u yeelanayo sabtidana ay horgeyn doonaan in la kafaalo qaado agoontaasi.
oo qofkaasi aan wax u qaban karno aan runta u qabanno oo la kaalmayno oo annaga aan jeebkeenna biilkeenna aan ka bilowno qofna wax ugama baahni shalayta waxaa la hadlayo qolooyi iga soo wacay dibadahaas annaga lacag ma rabno waxa lacag la dhaho oo rabna malaha waxaan rabnaa oo keliya in nala siiyo maaragtay dad khibrad leh khibrad leh shalay markii saraha dubee dadka dagyaa ku baabay waa soo saara weyne xataa awoona ku soo baxsanno waa weyne oo haddii dhaawaca ku badbaadsan lahayn xataa khibrada u baahana isbitaalaadkeen inaan habeyna u baahana bangi biyigaa weynay waxaa rabaa bankiga ay samaysay uu sameeyo gobolka bani aadan salaama baa ilaa la wada socdo la wada ogaado runta wax walba banaanka ayaala wax dambo doonaa doona dambo ma laha salaama baa waa 31 FEC oo qof kasta ku soo diri kartana waxa waaye 6 6 7 5 5 2 3 Nasti Cabdulqaadir, Kalsoon TV, magaalada Muqdisho.